madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafti uu hogaaminayo ayaa saaka jarmaade kaga soo kalahay xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyagoo safarkooda ku yimid magaalada Berbera madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxa si weyn loogu soo dhaweeyay guud ahaan deegaamada u dhaxeeya gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex safarka madaxweynaha Somaliland ayaa la xiriira inuu galabta garoonka Cabdalla Stadium ka furi doono koobka horyaalada Somaliland kaasoo ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalka madaxweynaha Muuse Biixi iyo waftiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa waxa ku soo dhaweeyay maamulada heer gobol heer degmo maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo maamulka dekadda magaalada Berbera waxa sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha dhalinyaro aad u tiro badan oo kamid ah kooxaha maanta loo furayo wareegga horyaalada Somaliland wana markii ugu horeysay ee koobka horyaalada Somaliland laga qabto guud ahaan Somaliland isla markaana uu ka qabsoomo gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن $7 أو كلية كدرسو فرين كستو قادرتانا وكوبلاش هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيج سومالي لا